runtii sharaf noo ah maanta qasriga madaxtooyada gurmadka abaaraha oo hogaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saydici inaanu ku wareejinno ee lacagtii qaaraanka ee golaha wakiiladu ugu talagaleen inay ku daraan gurmadka abaaraha ee goluhuna uu dooda adag ka yeeshay iyadoo horena aanu qoraalladii iyo baqiyadii guud ee golaha ka soo baxay iyo go'aamadiiba usoo gudbinay madaxweynaha iyo guddiga uu madaxweynu ku-xigeenku madaxda u yahay intaba aanu usoo gudbinay waa runtii qadar aada u kooban oo sida hore baanu u sheegnay $50,000 oo u dhiganta $425 million oo shilinka Soomaaliland u dhiganta laakiin waxaanu isleenahay wuxuunbay ku biirinaysaa gurmadka aynu ku jirray waxay iyana kaloo muujinaysaa maadaama golaha wakiiladu uu yahay golihii shacabka in dareenkooda uun ay ku muujiyaan marka waa uun dareen muujine waanu dareemaynaa inaanay wax badan ka taraynin oo baahida taalla ay aada u weyn tahay waxaan jeclahay markaas iyadoo ay xubnihii shirgudoonkula joogaan guddigii gurmadka abaarahana madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiirkii diinta iyo awqaafta wasiirkii arrimaha gudaha runtii wasiirka ay joogaan halka nala joogaan inaanu wareejino oo lacagtii ku wareejino insha allah soo dhowow leena wareeg insha allah haddii ilaahay doono $50,000 oo u dhiganta $425 million waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa golaha wakiilada oo ay matalayaan 3 guddoomiye ila jooga oo runtii dareenka nala qaatay dhibaatada maanta abaartu ay saameynta ku yeelatay shacabka reer Soomaaliland runtii oo runtii saameyn aad iyo aad u xoogana inay iska xilqaameen inay ku qaybtooda kaga qaataan gurmadka abaaraha ee loo gurmanayo hadday biyo dhaamistahay iyo hadday maratay cunto tahayba qadar intaa waan ka guddoonay lacaga oo dhan $50,000 oo u dhiganta $450 million runtii aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii inay xil gaara iska soo saareen iyadoo kulli xaaladdu sidaa uu sheegay guddoomiyuhu aynin maanta xaaladayna haysata iyo culayska jira intan iyagu ay keeneen iyo in badanoo kale oo weli lasoo gaargaadhay weli aynidana xaaladda kaga dhici karin aynu nus iyo rubuc midda kaga dhacayn haddaan la iskoolba intaan hayno iyaan ku maaraynaa ama aan gaadhsiinaynaa dadka ay dhibaatadu maartay ama saameynta abaaruhu gaadheen oo gaar ahaan weli maanta 3 gobol ee bariga ugu xooggan annana waxaan ilaahay ka rajaynaynaa in aannagu xilkaa ilaah nagu asturo wixii ummadda loogu dhiibana inay laalka u dambaysay gaadhayso aan mas-uuliyadeeda annagu aan qaadnay kuna daba soconno cid walba aan maartay u dhiibno haddii biyo loogu dhaaminayo haddii raashin loogu gaadhsiinayo wixii kale la gaadhsiinayaba waxaa mas-uuliyad guud annagu aan qaadnay weeyaan aad iyo aad baa mahadsanid. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raaciya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira application-ka Dahab Plus, adiga oo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan $126 caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa. Abka Dahab Plus, shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya Abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta. Adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa Abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xirmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.